daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka farxiishow anigoo ah farxiye khaliif waxaan idin wadnaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan aan ka daadihin doono toddobaad walba toddobaadkan waxaan aan ka sheekeynaynaa qoysaska iyo isbeddelka ka dhaco soomaalida ku nool waddankan maraykanka haddaba waxaa marti ii ah marwo saciida shaaye aad wada taqaanin oo xubin ka mid ah gudiga magaaladan Minneapolis oo maamulo weyn ah meelo badanna ay ku jirto marka waa inaan runtii aan fiirinaa isbeddelka ay soomaalida u baahan yihiin iyo waxa aan u aragno waxa ka dhacay magaaladan aan deganaha Minneapolis marka marwo saciido shaaye kusoo dhawaa farxiishow waa dhowahay saciido marka hore maxaasaad u aragtaa ama ay kula tahay saad ama aan u malaya aniga saad u aragtaa bulshada soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay badanayso dhinaca furitaanka iyo isbeddelka badan soomaalida ka dhex dhacay soomaalinimo markaan nahay adigoo ku dhex jiro xubin ka mid ah magaalada Minneapolis saad u aragtaa farxiyo waa mahadsan tahay barnaamijkan aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo farxiyo show aynu wada naqaano oo gobolkan iyo meelo badan yacni daadihiye arrimo aada u badan oo bulshadu ay aad u xiiseyso waa ku faraxsanaa inaan marti ugu ahay kow arrimahan horta soomaalida dhibaatooyinka haystaa dhibaatooyin hadda u bilowday ma aha waa dhibaatooyin raad ku leh dagaalkii waddankii kasoo dhacay iyo qaxidii lasoo maray sidaa la socoto dadka soomaalidu halkan joogay aad ayay u fara badan yihiin haddana waxaa xaqiiqo ah in dadka aysan isku mid ahayn dhibaatooyinkii soomaaliya qof walba si gaar ay u taabatay sax waxaa jira markii lasoo qaxay taraamo badan dadku inay soo mareen dad badan inay wajiyadooda ama hortooda ku dhinteen faamile ay ku dhammaadeen gaajo lasoo maray qax lasoo maray ilmuhu dhexdaas kusoo wada dhasheen faamiladii marka dhibaatooyinkii wixiisa ay usoo mareen ay ku yimaadeen wadamo kala duwan wadamadii kala duwanaa ay yimaadeen waddan kasta wuxuu leeyahay sharcigiisa wuxuu leeyahay systemkiisa qaabka loogu noolaanayo iyo dhaqankiisa iyo wixiisa dhan ay ka duwan yihiin wixii normalka ahaaye ama dhaqanadii normalka ahaa ayuu naqaanay waxaa dhacday marka markii ay dadkii ay waxay soo mareenba ay soo mareen oo ay yimaadeen meeshan hadda aanu ku noolnahay inay ugu yimaadeen dhibaatooyin aada u fara badan oo uga imaaday hadday noqoto xagga cimilada uga imaaday environmental waxaa la dhaho issues ee uga imaaday weatherkii iyo adduunkiina garanayn oo uga yimid systemka ama dhaqanka qaabka waddanka looga dhaqmo iyo sharciyadiisa uga yimid oo uga yimid labadii dhaqan oo aan iska hor imaanaya oo de anagu dhaqankeenina waa naqaanaa dhaqankan waddankan aan joognayn waa dhaqan kaloo cusub wuu iska hor imaanayaan waxaa kaleeto dhibaato weyn u keentay language-kii ama hadal luqadii dadkii luqad kaleeto ayaa meeshan looga hadlaa qofkii waxa waaye keligiis unbaa luqad ku hadla ummadii kale dhan luqadahay ku hadlaan ma garanayo waxaa kaloo ka mid ah iskuulladii iyo qaabkii waddankii soomaaliya inuu naqaanay ilmuhu markay iskuul aadaan macalin baa iskuulka u ahaan jiray asaga ayaa beri jiray wixii oo dhan waa bedelmadeen ilmihii marka sidii waxa waaye qof adigu ari raacayo kaleeto ayaa la noqdo ilmaha subaxii waa hooyadu waa raacaysaa ilmihii waa raran yihiin dhaxantii adigu mushkilooyin aanaan dee hore u aqoonin oo qofku markuu intaasoo sano soo noolaa qaab buu u noolaa hooyo waad garan qof yar ma aha oo qof hooyo noqotay intaasoo sano ay nooleyd qaabkay u nooleyd unbaa hal mar dam laga siiyey oo qaab kalaa soo baxay qaabkii kalena qofka bini aadanka janjiga qofka hore kama samayn karo marka struggle aada u fara badan baa jira dhaqankeeni waddankii noo yaalay iyo dhaqankan oo iska hor imaanaya cultural shock waxa la yiraahdo marka saciido saad ogtahay waxaa batay furitaankii burburkii faamiliyadii hooyooyinkiina aada iyo aada iga cabanayaan inaysan haysanin caawinaad dhinaca aabaha sida magaaladan waad maqashaa waxaa lagu leeyahy warkaasa waxa uu yahay male fadhi kudirar ku jira maanta dhan magaca ma rabo coffee shopka inaan sheego meelaha oo kafeyada lagu cabay fadhiyaan ama nimanka leeyahaan war waxay og tahay male meeshaasi caruur haysaaho way uraysaaho oo gurigeeda waa wasaqoo macnaha qofba qofka kalu eedeyna taas burburkaas iyo furitaanka batay annaka soomaali haddaan nahay dhibaatadaas ma qabin soomaali markaan joognay marka adiga say kula tahay maxaa keenay burburka badan ee furitaanka soomaalida waqtigii horta soomaaliya markii aanu joognay
waxaan ku noolayn bay ahal ah dad isku dhaqan ah aan ahayn waxaanu ahayn waxa lagu yaqaan gabadha hooyada waxa lagu yaqaan inay jikada ku jirto cunto karis okay oo ilmaheedi iyo gurigeeda naag marwa oo guri degan oo masuul loo yaqaan sax ninku subaxii uu bixi jiray canjeeradiisa iyo macsaradiisa miiska loo saari jiray ayay yaa ishaahiisa u cabi jiray inta ugu roona ma dalac bilaash loo dalac jiray shaqo aari jiray habiyunu ku ahaa wax iska hor imaan jiray iyo wax shaqo isku qarsoonayd ma jirin maxaa marka wax isku imaanayna mid kale to wadanki markaan u joognay waxyaalo aad u farbadan gabadha waxa waa la caawin jiray sax waxaanu qaraabo ah oo gabdha ah oo ilmaadeera ah ayaa guri ku noolaa waxaa laga yaabaa inay iyadu atooreysa moogiya inaan yacni aysan howl badan geli jirin socialkana waxaa social environmentigana aad ayay u caawin jirtayo dee bay-adii oo dhan baa wada hal ahoo waxaa taqaanid waay system normal ahoo caado ahoo la yaqaano ayaa lagu dhaqmi jiray sax ilmahana sida arigii lama raaci jirine say ciidda isku iyo boorka iskugu rogayaan unbaa canjeeradooda iyo briiskooda inta afka loogu gurun bay habeenkiina seexan jireen marka maxaa keenay marka waxaa keenaya adduunkii oo dhan baa bedelmay okay adduunkii oo dhan baa bedelmay oo dhinacamase dhinaca abaha labadaba mujtamacii oo dhan iyo qaabkaan u nooleen dhan baa dabagadisa ilan hooyada waxaa la yiri ladies ferisaa tahay america joogtaa waxaa rabtaa ku hadli kartaa ninka saa rabta micnaha waxaan yeelanay haddaan nahay soomaali dumar haddaan nahay maaragta ma qabin powerka aan inta ku haysano waddankan soomaaliya kuma qabin marka waxaan u arkaa taasna haddaad waxyar fiirisid ma isleedahay xoogaa hooyada dumarka soomaaliyeed xoogaa waxay yeelatay ama nimankiia waxay u arkaan oo inay habartii wax walba haysat adiga sheekada ku socos yaad u malaysaa micnaha yaad saaraysaa waan gartay horta soomaaliya markii la joogo dumarku baawar bay lahaayeen sax oo waxaa maahmaah waxaa jirta la yiraahdo ninkii naag fiican ka dambeyso yani ninka naag hadday qof fiican ay ka dambeyso ninka wax fiican uu sameynaa ninku meel buu gaaraya ayaan waa nin ayaan leh kan ayaanka daran oo mid balaaya ee guriga u fadhido ma fahanti marka soomaaliya baawarkaga waxaa waaye guriga maamulka oo dhan waa guriga asalka waxaa gacanta ku hayay hooyada inta way kasii dareen meeshaan marka dhib ka taagan waxaa waaye maamulkii iyo kala dambeyntii iyo wixii normalka ahoo la yaqaanay ee khalad laga kala fahmay dhibaatooyinka culturekan aanu ugu nimid ayaa waxaa ka mid ah qaabkii ahaa gabadhu waa guriga ha joogto sanad kasta ha dhasho ma soconayso maalinta ee dhasho laba beri kadib iyadoo xataa aan socon karin oo markaas umalaho ilmo xun jiidaysa ayaa jikadi gelaysa waa taraama waa mushkilo ninkii weliga jika ma gelin sheekh xataa si loo shubo ma yaqaano nin ka tegay ma ogiyo ma yaqaan laakiin waddankan waa aragta nimanka oo waddan gaalaan joognaa nimankii naagahooda way caawiyaan alaabtay dhaqaan guryahay nadiifiyaan laakiin maxaa u diiday ninka soomaaliyeed inuu jikada galo alaabta dhaqo cunugu daybarka ka bedelo taasna sead u aragtaa hadda weligeedba ninkaanu daybarna ma bedelin bariisna ma karin ninaan weligiiba jika gelin oo haddana waxyaalo waxaa jira societyga dhib ku ah wax societyga dhib ku ayaa jira nin weligiisba shaaha miiska xataa bakeeriga war xataa cuntada markii la siinaa ninka waa in faradhaq loo keenaa okay waa in gacmaha loo dhaqaa maasha allah faradhaq baa loo wadaa baaquli baa loo wadaa ciyaalku wax aabaa imaaday meesha waxaaba ka jira adduun shib taas ma jirtolaakiin saciida meeshaan ma jirto gurigii waxaa waaye ilmihii say ugu xirnaayeen laba derbi cunuga xataa haddii la dhaho fariiso waa uu orordaya saasuu leeyay ma fadhin karo balaayaa ku jirto cuncuneysa saasuu dhahayaa ayadii iyagiiba war inta hadhigin warkanaha waxeen wax tuul isa oo ay isticmaalaan oo la yaqaano oo dadkan caawinayana ma jiro wada hadana labada qof inay dee ay war bariis baa dhammaaday iyo dhar baan soo gadanayaa ma ogiye qorsho in laysla gaaro le war yuno what this is what I want in 5 years sida waddankan aan aqaano o kaleeto ma jirto marka dadkii oo dhan baaba kayas ku nool okay saciido waddankan opportunity waxaa la siiyey soomaalida badankood hooyooyinka ceer horta ceer waa la wada qaataa magaaladan soomaalida oo ilmaha badan haysto oo u baahan caawinaada marka hooyada baawar fiican wadato caruurta ka taxadirayso oo ilmaha iskool dhigtaan dugsi u dhigtaan qaarna niman ha qabaan qaarna inay qabaan laakiin maxay ayaga iskaga taxdari waayeen oo aysan ay iga fikiri waayeen horumarka familkooda sometime waxaa waa odayaasha haddaan ayaad
كرينو أنا هنا سماري سانو سمنجري أنت سان واي إكسكوز هذا الناس هذا هاي دي مركو نن كانوا حلقة يبقى أوجور سري أنا خوف نوع كله هاد مركي عونك كواد أنا شيء شيء كده أنا أثبت شيء تحسن مخلك كرتارته what happened مركي هاي ده الما دلدة إبلاه ده محس كبد شيء أنا ما كانوا عرّا وحي يسوب بد شيء وحي يسوب بد شيء إن رنت مركي الله الله رنت الله الله رنت مركي الله الله وقرانيسا أنا عاد هذا هو يوم بقى هو أنا لو أنا بهو أنا الما أنا بهو أنا وأقول هاي وحبذن إني بدل من والله قرانيا صح إن هذا أدوك مركا تر صوغة دتو صح مرا صوغة دتو مرادو مسيري دي اتاقناني الدبانس هذا اسكاقة تحضرت مايا مرادو هورت برما دماني مايا دماني سو هوا دماني سا سو ما دماني سو دوا سيدا صوغة لتو قبدا عنا صوغة تيلو شان ايه تمسنا ايه لباتن سنو سوبك اسليد سالو مرين يو رلالي سو ايه دنبا ها استاقن الكل الله هايو سا اسوكا لمي عصابتي I love it قرو ايبو كاني الباب الباب وانتو كصاحر قفلك وكأصاري وين هذا جوريجان مسؤول أذاك أه قفتان مسؤول بحد ولا جد بمسؤول لما صامرين مسؤول أذاك أهلي وأنا قرابة هذا حريصة وأنا قرابة هذا حريصة وأنا درس كإلى لسا وأنا عنتو دميس كإيسارتا وأنا جوري كلين غريسا وأنا المعيد رشاي أوريا لطع وأنا صرت هذه أذهجات يا سجن محقق أنا ودنا كان إلى نجيك ناجية وحسمية بق أسرع بحى دو نك أجرم وبحى وصاش خينا بيلك وكابحنا أوكي والله كن كان شقي بيلك مرك لقابحيو مرك لباتوين كأصل كمرك دبلوفيري ورتوح البوحيلين مال رود ولا قبلاو صح دمر كانوا وحيالا بدنا نقص كاني أو وح أسكوك كاني يكان مسؤولية دي أول ها بعدن أو أقلين بقى. أوكي. عند جمالين تقول رشوا على إيش السينة يا. صح. وحد هنا هدو تقرير. أنا هستك الجلاء. أنا هستك الجلاء. أسيب وما أقولي. ها. وحلا ده ما أنت الله هالصعبان صانو قنا يا. الله بقي توك ما أنت لف بقصد درسة. والعند جي ما كورق بتاع. أما وحيدين بقى عند جي بان وضن. وضن كل كلام ممكن تذكر واسك وضن محد عي. إن أذاك هو متذكر عن طفي عن مسينا يا أذبر كم بدل عنه وإجر فاضي يا هذا كل جا ما دله سنة تسوق أوجها هو أوجها هاي لا كرة فاضي شد ولا جا طبعا كاريبي إن كارجو وشيلسا من نطفتو هستا عسجينا جرجو أمر راح سنة يا أما فدي كدر أبو فدي يا فدي كدر ياس يا أبو فدي يا مركا مسؤولية اللي بدأ قف هدي قفل بقى مسؤول كي مسؤول أوكي يا أوجها ورأناه مركا عن دمعنا بحقه مجال هذا آذو مجال هذا وأن آذي وبحيا المهان إيه وضن مايو because وعرفات قف كمدك اللي بين عادن كأو بهاي هاي mentally إيه emotionally إنه وحيرة freedom هلا أو كل جسم الفريستا أو كوسو فكره أو سكو حسابيو وأنا أوجه هاي أنا and وأنا هاي start time كل جي إنتان الفريستا ومدد إنك رح بحو أنا إلهي أجسته أو أنا حسابيو أو أنا دريم محان ولا جو سمين محان ولا جو أنا سمين إنا أنا أركو the other people am other societies qaabka u dhaqmaan inaan arko meelaha ay ka jiraan markino gathering u ka jiro sa information aan u soo helo inaan tago message kaliya iska soo cibaadeysto wa inaan hela time saas hadii aanan helin ee 12 ka maanta 24/7 marna aan driver bedelayo marna bariis karinayo marna guri xaqayo ya waxa waa qofku waan in dumarka waxa ku dhacay marka ilaa qof bina aadan wuxuu san ahayn laga madhi karo taleefanka halka ugu wada jira okay there's a there's halaga shakeen telefoon kas badan waarto there's a bluetooth oo Soomaali dumar halka ay gashanayaan haye qofki because bin aadanka wuxuu raba attention raba halka sa telefoonkii ugu jira hatta haday gaari wado wada dalmaysa illa ma haysto wax kale la sheekeysato tu kalo ayadoo kalo silicsan oo guriga fadhida ay saaxib la noqonaysa bay telefoonka ugu sheeksaas bay rabi toban ma aad u dalmaysa maxaa waxa la socota wax alla iyo wixii magaalada ka jira iyo gurigi dib ka dhaco iyo tii la furo iyo tii la aroosayo iyo tii caawa dirac soo gadatay iyo tii ninka la waala halkaas waa la socdaa because waxa waaye qofkii marka waxa ka dhumaya mabdi iyo ahaanshiisi iyo wixii uu tigsanaya ka dhumaya marka runta waaye taas horta aad aan u faraxsanahay Saciid inaan soo qaaday horta waxa jira aabooyin fiican niman fiican iska dheeba oo naagahooda jecel caruurtooda jecel gurigooda jecel oo jecel inay horumar arkaan shaqeystaan full time jecel inaan xaaskooda iyo caruurtooda aysan systemka oo ceerta waxaas aysan ku hoos jirin ay maal galiyaan in xaaskooda wuxuuda laakiin hooyooyinkeena asa hadda sheegaysid waqtigaas baheysanan adiga haddaan iska taxtireen aadan maalintii nadiifineynin aadan jirkaaga exercise aadeenin aadan timahaaga aadan jecleen adiga nafsad ahaantaada badadan qas ahaan aadan ka dhex tartireen ninkaaga soo shaqeeyay 8 saacadood 10 saacadood soo daalan guriga yimid
wuxuu ku arkaa adigii maantana meeshaas fadhido taleefanka hadda sheegay sidoo kale ama maanta dhan ku jiro sheekadaas xantaas iyo yaa is aroosay yaa is furay iyo la dirac soo gatay iyo dahab soo gatay marka dadka soomaalida oo heerkas ku jiro isma oga miya isma oga marka gurigaas oo kale isma oga weyna is ogyihiin haye isma oga oo waxa wuxuu noqonayaa caado qofkan waxaan noloshan uu adabta garaynayaa okay hadii qofku let's say and if you have tools ama waxaad follow garaynaysid if you have motivation hadii bay'adii dadkii sida ahaa uu bato dee keliya waxaad uga duwanaanaysaa maxayyihiin waa in bay'adu ay heshaa wax tools ah wax motivation ah wax wacyigelis ah ay ka helaan in ragguna iyo dumarkiiba la yiraahdo ruuxaan sidaan bulshadu waa ku baaba'aysaa sax waa in la yiraahdaa waa maxay ahayd bulshadu waa inaysan iska bedeshaa waa in wacyigelin la sameeyaa waa in miidiyadu hadashaa waa in masaajidadu hadlaan in laga hadlaa runta la sheega aniga maanta markii anoo waxa aan dareensanayn iska nolosha isaga jira aan arko qofka gabar kaloo ama faceeya oo dhahaysa dumarkeena dhib baa haysta sidaan looma noolaado time qaata adinku labista oo motivation la sameeyo oo sirkaris la sameeyo support group la sameeyo oo support group-ka la sameynayo uu yahay dad isku wada mabda ah ama isku caqli ah ama dad isku dad ah laakiin dadku waa inay kala sarreeyaan waa in wax la hiigsanayo waa in role model jiro waa inuu mentorship jiro haddii waxaas aysan jirin de yaa qofkan suu noloshan yaa ka bedelaya caado ku jira waa iska normal saanaa lagu wada jiraa saaxiibta iduba siday samaynaysaa hadii midda kale janjiga anagu waa nacibna haddaan soomaali nahay haddii maanta la arko gabar wax yar isbedeshay oo nolosheedu wax ka bedeshay waxaa la dhahayaa ama waa gaalo jecel ama waxa waaye reer magaal bay iska dhigtaa ama qofkii waaba iyagiiyaaba isduraayaba qofkan waa inuu ogyahayqofka quruxda badan ee labista ee ilaahiisa yaqaana ee gurigiisa raba inuu kasoo baxo ee waxbarasho raba inuu sameeyo ee bay-adi raba inuu wax u qabto waxaa ku kacaaya balow dhan baa ku kacaysa marka annagii ayaa isu diidan horumar inaan sameyno baad runta ku sheegaa haddii hooyada ay og tahay furaha ugu weyn farxaddeeda iyadii caruurteeda ninkeeda inuu yahay iyadu waa inay is hadday hooyada faraxsan tahay gurigeeda uu faraxsan yahay ninkeeda faraxsan caruurteeda faraxsan marka hooyada ay saa sheegay sidoo kale hadda badanaa waxaan dhahnaa maxaa burburka qoyska soomaalida keena bis bedelka u baahanya ma jirto qof walbuu ka hadli karaa laakiin runtii guri walba wuxuu ka bilaaba adugu kaa bilaabana adigii ahaan haddaadan isbedelin bedelkiina aadan sameynin aad ka filinaysa isaga inuu isbedelo then guess what happens gabar qurxoonaad ahayd buu ku guursaday cunugaa dhashay cunug labaadaa dhashay jaa jirkaagaa isbedelay waxaa qabtaa maskaxdaada waxa iska gelisay ninkan wuuba labistaa habeen walba wuu sii socda wuu soo socda adaa waxaa abuuraayo maxaa la dhahaa igu cabay cuqdada abuureysaa cuqdadaasoo ah jirkaaga fiiri sidii hore ma tihid ilmihii meelahay oynaayaan dayber meel walbuu yaalaa ninkiioo shaqo kasoo shaqeeyey 8 saacadood 10 saacadood guriga socda soo gala naagtiisa wuxuu arkay ayadana kala daadsan marka cuqdadaas habarta ku jirto hooyada gabadha soomaaliyeed maxay tahay isbedelkaas aanan fududeen say ku gaari kartaa socda waxay ku gaari kartaa maxay tahay cuqdadaas ku jiraba oo is arkaysa ayada isbedelku wuu dhacayaa wuxuu dhacayaa sax qofkan bini-aadamka weligii sidiisii ma ahaanayo mithaalo badan waa soo qaadan karaa okay I'm ready hadda xataa aniga siciida hadda haddaan isku soo noqdo okay marxalada waa soo maray saasoo kaleta okay ilan bi qof gabar soomaaliyeed oo la guursado ilma dhashay oo waxaan ahay marxaladaha soo martay marka lemi touch hadii aan taabjo kasoo qaad markaan la iguursanayay weligii caloosheeda ma arkin ma fiirin okay because waxaa waaye waxay ahayd sidii ilaahay ku abuuray nice jirkeega wuxuu ah sida ilaahay ku abuuray taas hooyo kastaa dareemayso maalintii cunuga ugu horeeya uu calooshaada galo 3 bilood 4 bilood wuxunbaa soo weynaanaya 9 bilood wuxunbaa soo weynaanaya wuxunbaas markaad muraayada imaali hor tagto waa balaayo kalaa meesha fadhida waxaa arkaysa adigii maba ahaba qofkani ilmo dhan baa meeshii ku dhex abuurmaya calooshii halkaasay tegaysaa maasha allah waa dhalaysa waa iska caado jirkaaga isbedelayo jirkaaga isbedelaya sax jirkan wuxuu isu bedelayaa ilmahan dhan ee ilaahay kugu dhex abuurayo human beingaba human dhan ayaa kugu dul socda kugu dhex beermaya oo adiga lagaa dhex abuuraya sax marka ilmahaas marka ay dhashaan oo ilmihii uu dhasho waxaa meeshii kasoo baxayaa totally different wax qof baa kasoo baxaya oo wuxuu uga soo baxayaa dee waad garan hadda maanteeto wixii wax kasta oo la sameeyaaba sidoodii ma ahaanayaan
أنا كدولها كوسي جركا هذا كتحك تركت هذا كونفرنس كهدو جرو نين كان إلا ها ها مركا ورا هدي هاي إذا أي إس ديب تو استراحة عقدة بلاو ده نين كان محو هبين كستلاسي سعدا محو ولا بسنة وعرف إيه هذا عقدة ماشي ما تعلم ماشي هو حيا لا قبل ده عن عنق كواد بير شيء ها قف كان مركو قرش لي هاي وقرشي سوي هاي عنق كان لبسنا ayaan nujinaya labada sano anigana madaxayga iyo emotionkayga iyo hormoneskayga adduunkan isbedelkan dhacay baan take care of gareenaya cunugan waa kursanaya labada sano waxa leedahay gabadha waxaan ilaahay ku sheegay laba sano oo kaamila maya cunugan aas kala nuujiyo wax ma dib ma la arkataas waa culture walba xataa wadankan aan joogno way kugu waanayaan waa aragtay ku leeyihiin cunuga waxa ugu muhiim inaas nuujiskiisa u dheeraado caafimaadkiisa fiican hooyadan u fiican jirkeeda ahaan لكن لماذا يقولون أن هناك أي شخص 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 يقولون أن هناك أو ببوكسين أو أول بقى بوكسين أو سجال بلود وحلوود حبوراي أو بنات أو مرغيدة ذي ودن جل حسينين أو مرغيدة ذي ودن كاركو ذو جبيني هاي بنات كتاتسن أو بنات كيس كتاتسن أو أبها نوحي إن لطوس طوسية أو لعل عليو ما شاء الله أيا عنو كلا قلي يا تابنا إيه حسيس عطوا إلى قيامة سيريسلي مركب إباتد أول نوحي كي ما نسا تاس I'm sorry هرت رنت هواي go ahead تاس كي ما نه dib ma wala haba laakiin haba toos dib ma laha niman kuno dibkoodan ku sheegayaa haye mentality gabadhi dhexda uu saa u qabsan jiray ma leh oo markuu u soo dhawaado adduunka la soo salaamay u iimaanaya aa markuu u iimaado leftirkiisa waxa galaya sheekada ma soconays war waaqafti labay waa baska kala daaratay baa sheeka waalan waayo leenaagta qaban jirtay ma jirto hadda ma jirto xidhan aad daadsan ma ba qaban karaba dibaad taagan إلا الرجال تيجي لقها الله موكته. الرجال تلقى هالضوا. مركا ماشوا كده لها هني يستي لوك بيورفول. ها. وني كان ودرامي لها. ها. شين ذكي كي كنا بحياة. قبل ده أنا إذا صلوا الله كنا أساسا أقولي. سجى أوركويا لي سجى إلمها كده لي سجى علاش يدوم كان كرفا ذي. لكن محا كل عا إذا تاس إتها سجى إنه كنا أسا أوركويا لي. لكن أو هو يدي دير قرنتي أي قبتي ناق نمذة هذا دمر أهانت هذا أنا كوف كرتو. een jirkaaga ilaali ee saad socodku badan lehed saad cuntada cun lehed u bedeli lehed habeenki leedka briski baasada cunaysid iyo drive through la maray because waxa waa ilmi hadda dhalmada bilaawdan sheekada way soconaysaa hadaan adiga is qabanin is celinin ninka lama eedeen karo ilaan kuma dhihin ho waxaan dhan isku daldal cun laakin hadda adiga briski baasta u fariido telefoon ku jirtid oo gurigaasa iska fadhido shaqo qabaneynin taasna isbedelkaas oo dhinaca oo وقف كان نفس الديسة أنا تحقلني أنا محيطة وحيطها نكون شيئا يعني قف كان أوربو قاضي سماها أوركي قف كان مركو قاضو وحادة عيسة قف كان عمتد ما كنترولي كرو المدن باكو لحابور ماي ها كيو هاد فلي بلاونا كوكا لعلوش كجر فلي ما بجربة قرمو بقف كان أسوي اسكفة كرا ها هل كان عنوك باكا سعودة وكو بيرمية اي هل كان نميد با ليبر لقب الدلايا مركا ما انت نميد با العانسين حتى واحد عاد هير أنا هبورة هالما هلاصمه الله وحيو إسلامه سيقول دمينين دمينين مركز دم نور العالي لا نقدر I believe because دباتوين كوا حكينا دباتوين كاس وحكينا وقوة وين وحوى قف كتايم وأصو أهانتي سكوف فكروا سبيس مهليو صح مركو قف كو سبيس هلو مالنتي لو يروار لبس ساعة قلت شقنا كأمة فارو بنك صوب حياة two hours بأرض بحر صانفيس ودكان ماذا إيمان عقصة صعو قف كو حركة يا نظر ووقت وأصو بسكوت دريم وفهم يا لكن مركو عب كجرو والله بيت بنك مانتي هل كان مر هدور ومتقع يا وعنك لك وضو هل كان وكوك لك كم جعسيانيو
een jikadii oday ka sugay ay cunto gurigii inay taker grace ay san jirin wax kale to u sheekeynaya oo ama motivation ay ka helaysan uu san jirin they were you expecting qofka inuu sameeyo yaa ma ogeyaa horta inuu cayilay mis ogeyaa yaa u sheeg wacay si isdhahay waacato but like na hooyoyinka oo hadda sheegays excuse badan aan siinayna but runtii wadankan waxa lagu si wax la dhahay stroller cunuga ku rid hadda laba heesata labada ku rid tennis shoes aad soo gadatid iyo dhar loogu talagalay qofna aad u baahneen aan jiim u baahneen strollergaas ilmahaaga ku ridatid jidkaas aad socotid saacado badan hadda hal saac laba saac soconays biyahaaga badan caawis adiga qofka bani aadanka maskaxda asaga u jira adigoo eedeynaya ninkaaga ama walaalahaaga ama saxaabta aday ku jirtaa saad iskugu tixgelin lahayd jirkaaga iyo qoyskaaga badalaad wuxuu imaanaa aday kaa bilaabanaysaa laakiin ka aan aadna dhinac nimanka nimankaantaan aan ka bixinin aan ku noqono soomaaliya markii la joogay naagaha caatada waxaa ligi jiray waa qalajis iyo waa cunto ma qabaan oo cunto ma cunaano waxay qabtaayo balaayo dhugdhugsan oo caato badan baa meesha waa ligi jiray dabeecadda horta dadka waa ku jirtaa laakiinxataa markay waxyar caatada waxaa lagu isku dhacday waa kala daaratay waa caatowdayo galooyaa ka soo baxay waxaa jiran tahay waxaa ku dhacay waa jirinta biija ida dhan ku taalo maxaa ku dhacay gabadhii markay casho waxaa lamaad qoftiyo cashiyo jid noqotay maa aragnaa lagu leeyahay aan caadi ahayn maasha allah marka wax waa wax anaga sidaan hadda aan wax u fakerin uma aragno dadkan horta uma arkaan midda kaleeto dabeecad waxaa jidhag ilmuhu markay dhashaan banaanka looma saaro hargabaa iiga soo dhacaay adigu banaan stroller ku wado banaankawadan qaboobana waa joogtaa busta lagu duuduubaya la maanta waan baxaynaa 10 busta lagu duuduubaya ilmihii waxa hawadaba ma arkayo sax banaan see loogu saara midda kale gabadhi waaba jirinta haba calooshii wix dhan wada xanuunayaan time yaro waxay u baahan tahay ay 5 minute ay meel sa ugu seexato oo hurdala'aan baa kuwada dhacday buufiska hurdala'aantu waxa keenayna waxaas oo dhan cunugii marka everywhere hour u kacdid oo soomaalida markaa seexan lahaydna kuwii kalaakan kuu rafanaya usoo jeedid hurdala'aan baa kugu dhacaysa caqligii oo dhanba qofku waa suulayaa soo hooyada soomaalideed way dhibaatsan waxaad sheegaysaa way dhiban tahay ama ayada ha isku keento ama ha keeno odaygeeda sometime waxaa jira hadda dhinacaan rabo inaan nimanka aada waxawaay hadda hooyooyinkan ka hadalnay waa cunugee dhashay labay dhashay saddex dhashay caana booraha sheegaysa cunuga qisaysay cabaysaa waxyaaba badan oo waxay iida ay bikaas ilmaha markaad dhashid qof bini aadanaad jirkaa kasoo dhex baxay laba saddex afra maraysa marka wixii isku meesha mahan marka odayaasha ama nimankooda ayakana maxaa waa cayilaadkan ay bilaabayaan calooshan weyn kasoo dhacaayo iyo jirkooda aysan ka taxdareynin badeen markay naagta arkaan inay sheekadeeda saan u qasan tahay ay u arkaanba inay u baahan yihiin mid kale inay qaataan oo waddan gaalna aad joogtid taasna maxay tahay saciido adoo waxyar ka taaban karo sad u aragta waxaan u arkaa runta marka loo hadlo waxaa ka dhaadhacsan nimankeena soomaaliyeed badankooda sax aabahay afar buu soo guursaday run intaasoo ilmana waa u dhalay allaleh nin mihi haddaan aabahay gaarin waaba ku abuuran tahayba waa lagu soo koriyay kuwa hadda wada fadhiyo oo aan guursanina wuxuu ku guursaday iyo lugtaa ka xiran dhib baa haysta waxyaalo kalaa haysta ama qarash ha noqoto ama ha noqoto wixii laakiin nin kastaba halkaasay uga taala ugu fiican wuxuu leeyahay tan baa hadda iska haystaayo ilmaheedaas bal afartanka emailaha ha gaarto afartanka markay u dhawaato oo ilmuhu xoogaa u yaro kacaan yaa baan mid kale raadsanaya nin kastaba halkaasay uga taala dhakada laakiin waa wax ku abuuranba ma fahantay naagihiina waxaa ka dhaadhacsan kolay iyo kolay wuu kula guursan doonaay maxaa isu dhibaysaa mid waxaa arkaysaa ninkan wuu shaqeeyay wax alla wuxuu soo aruuriyey chief bay bedelin baawarka ugu dambeeya ku bedelin kana ku bedelin heedha waxaano dhibaataa naa maxaan ugu dhigayaa kolayba naag buu ku guursanayaaye man ka noolaada anugu bay ku dhihin laakiin gurigeeda idaa degan madanaa say sheegaan magaaladan naagta guriga ayadaa dhisto ayadaa baawurka gado ayadaa wax walba subay nimanku iska soo galaan guriga waxaasna taasna say u aragtaa bikaas nimankii ma la eedeyn karo naagihiina markaan dhahno anakii naagaana hooyooyinaan nahay caruuraan haysanaa saciid adigu waa ogta sheekadaan sheeko lagaaga sheekeynaya maa marka maxay tahay dhibaatadaas oo nimankii soomaaliyeed hadda ku bateen magaaladan gabdho ayakoo laba saddex cunug leh xaaska caloosheeda u buuxdo inay naag kala qaataan oo magaaladan minneapolisna aad aga dhacdo desperate ama magaaladan naag isagoo kuleh meel kaluu taga naag kalugu guursana ama guurka horta aan muu arko qalad inay tahay inuu aniba hooyadaysaa sheegtay waa
أبو قبنا إديال كالغول هاي but ودنا نحن جوجنا الشرعي لو سعد رولز إنه قلقيش مركز دبعت هذا أنا هاد قويس كأن كهذا إني بربر كان إفرتان كي ولس جورسنا لحب الكذب ولس فرع صح دبعت هذا الصومالي ده مجال ده من يابس أن كل حجرنا أن كور هنا محاد ليه لهت سد وأركتها سد كيف فكرت أديك أدواركتها وحانو أركا لباتوين كان هرتو أد بمجتمع عن هذا أقبضين وهي هرما وكرونا جرن صح هذا لكن أد بأقبضين because وحا بتي فوري تانكي مركا هذا أنت أنو كسو وضع هذا اللي أو أنو صاشق ناي أو لباتوين أه إيه كبضن إيه قريج شوغان نين كان إيه ناكتان وقتي أي أيو حتى اسكو احترامان صح أو الاحترام وكل أحي ما بتجرب بلا بدا قف بوا دوفسين نين كان أصقى بوفسن وسوسو شقينا يدالن oo rabada miiska in cuntada loo soo saaro imaanaya naagtaana sidee marna dheeber u bedelaysay marna calool halka ugu heesay buufsinta ku dhacay sax ma say mid kale u lahadlaysay ay u lahadnaaya waxa la yiri ma taqaana een ar naad intaas weeye diric ugu dambeeya soo baxay allah ma qala gada dirac ma sal aadena haye dirac ma qala gada ya telefoonka ugu jira dirac ma qala gada ya na dirac waxa kogorada waxa soo baxay 200 iyo 100 baa 200 500 dhaade 500 duwana ma wafi waxa yarta hay mana qaan qofki waxa waa marka ninkaan haduubta wuxuu ba dareemayaa qoftan marmar marabto okay inay meel gaarto marabto koos la 500 iyo soo hartay halko garada habeen aroos ku aadaysa wanda mar la mixiranaa la mixiranaa mar dambe هاي واتاس وادعدي انت ايدك واحد دهن ها هبل يبل يبل محل يري ساس بال يري الله يبل يبل بس اروس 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 بال تاقي هبيني مالي لعقتي الدرع بالو قضيا نكي مركو غورغي ايمادو هدا انت علمي اسك سيخيسو تايم كي وسوهرا اسلا باشال لهاين او ايغو اسك شيكيسن لهاين او كودا هل لهاين ديباتوينكي سومري او مورال اسو ديس لهاين قفتان وابا يعدبا لكن ديبك جيران كو شيغ انا ميستر اسو اشي ويديس جو هيد وي با يعدبا هيا مركا دومركي مركي رغي و اسك هور ايمانيان ديبكو دحيا فريد با دحيسو نينكي مركا و خيو ليهي وركبا دانا نيكو وابا ديبتبا وحان سمينايا warnaag laba iyo saddex heesato oo guri degan oo section 8 heesato oo section 8 section 8 iyo section 8 maxaa la dhaha baliga sheekay waa guri iska guri dawladdu bixiso raqiis ah raqiis ah 900 soddon baa laga qaadaya ma fahantay heesata oo kala xiran oo ii baahneen yani financial ii baahneen sax laakiin in morally u baahan inaan support gareeyo oo de inu briska su ak sugano baraasanaya briskaas la cunay ayadana qoftan kaliyeed waayo buufis kala iska jiro dhowr maalmood buu sheekeynayaayo ilmihii wuxuu dhigay soo nifis laba saac aan ka sii haynayay ilaa ninka uma jooge qoftan wuxuu dhin nimankii fiicna naagaab haystaba wala ayda na nimankii fiicna ee qatarta aha ee wanaagsana naag beho ilaah bay iga taa inaan ninka la raadinin bal naagaha nimanka qatarta oo naagaha qabaan aan soo qabsanaaya soo gursanaaya but laakin taas ayda jirto gabdhaha waxay ilooween meesha waqtiga gelin lahayn dirac aan sheegis iyo gorgoradan la gadanay iyo asagana maskiinkan 500 akoonka ugu jir laga qaaday halka gorgor lagu soo gaday ma waqti gelisa ninkeeda ay tiraahdo macaanow caawa ama habeen dambe maxaan sameynaa movie ma isku raacnaa leg ma aadna meesha wabiga ma lafsamaa wabiga ma aadna meel ma wabiga ku turtaa macnaha inay waqtigeeda ay gelisay taamkeeda at least saacada maalinta ay ku fakarto sida ay ninkeeda ay u baga bixin lahayd guriga ay labadooda isku raaci lahayn because communication ma jiro communication ma jiro laakiin maanta hadaan saciido wacaa hay saciido caawa maxaa isku jira arooska jira dharkay ugu dambeeyay waxaad ilowday adiga aad lagu saaray waxaad ilowday gurigaaga caruurtaada siiba ninkaaga ninkaaga waxaan u jeedaa markaad ku faraxsan tahay inaad saaxiibadaada la hadashid taleefankaas aad kula jirtid maanta cunto kal nooc aad cunaysid the end of the day ninkii wuxuu dareemaa in aysan hamigeeda u ku weyneynin ay u malaysay inay meel ku heesato marka nimankii haddana waxaa bateen la yiri gabdho waxay iska heestaan oo naagahooda ehenin oo magaalada girlfriend boyfriend isku raaco movie isku raaco isla sheekaysto laakiin at the same time naagahan hadda aan ka hadlayna xaasaskooda yihiin taasna sadu aragta dhibaatooyinkaas way jiraan waxa keenaya waxa la dhahay ilko iyo maxay waxa la jiray dadku xooluhu urkay isku fahmaan okay ya dadkuna waxay isku fahmaan wada hadalka iyo communication-ka labadan qof markii hore ay isguursanayeen si isku guursadeen ilaahay ba xalkeedo inay badaa waxa laga yaabaa
إن المها صلاة دولة أولا ده هبلايو نينا قبا أم هبلو ناغو قبا لكن كوميونيكيشن مجرو إيه وضا هذل ها إيه فهن ها إيه ما إيه يعوني إيه يعوني ماشي مبيا لبا أيه نينا هدي حتى رطي إنا بحضو أصغي أي ذي إنا تلقع ما إسقب صدان إيه سراعان أما مو بأبا ولي قاد بمرد عشي سكراعان والله فاني بورنا حانا قد بدوني سانا غار بلد بلا يكو دبوسو عطي إنت أصنا دبوسو عنيني ألا ليه هو بكلا عرر يامبا مركو حيو هلا عطوة دا قبر او وضو او موفيق او غير دوكان كحتى مركو لسو اذيقنا هاي هاي بحيو لي هاي نا ارسو اذيق غاريان كجريا غاري قبو نحفر ليا بنان كي برسد باكي كو نحفر ليا دحانتي غاري ونحفر ليا هاي هاي دي او بلغ بلغ بحي رتسو غابتا ليس هاي مركو حتى قرية ساقفير الابلاك افرق ورغون باوركو قرية ما فهمتي لابدا غف انتي قعانتي سقف سامحانا قم مقان لكن نينك اوكي how you break communication kan horta bal inu bilowdo ma break raw karo so because markii horo ma jiray like ninkan ayda way is deepta waxa istiraahdeen inaa heesata saaxibadooda dhan way ku jeedaan caruur ah heesata baawra wadata iyo american life ku jirta ku dhahay sana ku dhahay ninkan inuu san dhaqaaqay aqoon aan asmeenay maxaa dhacay ma dhaqaaqay sanad kasta uu raan balaay xaq u aadaa meel aanan gacanta ku hayo sanad kasta waa badal aanan badalay laakin deen nimankaas hadda waxaad arkaysaa nin maraba ilmaha dad ku tahay inuu naag qabo gabdhahan yar yar la soo baxay maxay tahay hadda movie-gan iyo wuxuu san ka helayn xaaskiis meel kale uu ka helay wa horta waa akhlaaq xumo aan hore u lahayn jiray ha wadankeenii markii aanu joognay ما نقوم وحاس فدردان إيو ناكت ننكاليتر إيضو ننكيدو وإهين إسكار راعيسا إيو ودين ودين الآن بيسكلي ننكانيتي وحاد قوحاد لأيس قفكا حاد قدب إنتا لك إنو سمايو صح أو كوحاد قدبو بريركي سيو كوحاد قدبي نفتي سيو كوحاد قدبي قابا داكالا بو كوحاد قدبي إله بو كوحاد قدبي قوريغاس ولغي مقابو بيو بل لكن ننكلا وحال دا أفراكو بنان هذا أفر أفراكو بنان أليري asaga mas mentality wuxu rawaa inuu ku tuso gabadhaan hadaan bartay waa xaaskayga labaad hadaan u shuka waxaan ku wada soo dhawaynti san ku aan u guurin lahayn aan xaaskayga labaad kaga dhigo marka tan waqti isku helaan waa isgursan ilmo dhalow way bilaawday waqti isku helaan cash isku raacaan movies isku raacaan ay isbartaan aan binaadnimadooda nin inaag ahaan isku arkaan guriga ka baxsan soo qoftaan cusub u xiseenayo asaga waxa ka tahay soo dhaway sad ku guursan lahayd marka taasna intaysan dhicin waxa laga yaabaa in la is arko hadda sheekadu waxa jirta lahay anigii adigii hadda aan isbaranay sheekadeenan saan aan ku wadno america waxa ka jirta boyfriend girlfriend marka taasna saciido qoysaska oo dadka qaba ama naagta waxa kala jiraan maqla gabdho oo habeenki dhafraan oo meelaha sigaarada lagu cabo sigaar mal dhahan ay muxuu ahaay geedaha lagu cabo aado shisha lagu cabo ama dhafro ayko at the same time lugu leey caruuri leena nimanay leeyeen sa marka dad qof walba waxaad maqleysaa sheekooyin oo kala noocnooc ah taasna sadu aragtaa ragaan oo gabdhaha wado iyo gabdhahan habeenkii oo qoysas aho gurigooda ka maqan dhibaatooyinka waxa keenay sida la sheegay sida yani normalka ah ha bay akastaba waxba waa marxalad bay marta ama mujtamaac kastaba marxalada kala duwan buu maraa shan sano kor sidii Soomaali ay ahayd ma ahaaneeno sax markasta waxa soo baxa arin cusub een waxa laga yaabaa arintaas inay noqoto arin wanaagsan oo mujtamaaci wanaageeda ka shaqeysa ama inay noqoto arin ka shaqeysa mujtamaaci dibkiisa iyo kala daadiskiisa wax aanan horta aanan maqli jirin labada waxaad hadda sheegto waa labada waxa ugu daran oo mujtamaacan Minnesota haysta okay actually saddex baan ka dhigayaa saddex kan saddex waxa way kan saddexaad qorba sireed wax la yiraahdo okay qorba sireed waa basir qorba sireed waxa mise qorba sireed waxa tahay ma aqaano laakiin naag nin baa qaba ninka naag kale wuu durbaleeyahay lama oga naag taan buu qabaa oo meeshaan u joogto emotionally u dajisa tii kalena kaligeeday meeshaan maba oga naag kale inuu ninki qabe ee balaan baleysaa markuu saacad soo daabay in kaara la kogore dhibaaya heesta habeenii maalin waa maqan yahay meelu ku maqan yahay lama yaqaan laakiin tan waxa ka hadlaysa qodob sareedka lagu aroosa
تن قد بسيرة كل واروسي إيه وبسيرة ما هي أيضا معها تير رمت لقبي أوكي ما هو يعني كان ومقيم هب أنت الدون كله كجرا الدون يكله كجرا ناق بهال كان وصبحي هبكي ما خش قدي كصباح هاي وشهي ونصي الدنيا بلا أنت قد يارسة وبسوق الأيام وحقة تقو أوكي تنا ويمانة تبنك أود الله يا عيا بيري هي الدنيا ما يا عيا قشن كبعب وكحري إيرت كويا وراها قشن كسيطور الله كنكار كقول قشن كي كسيطور بينهن أو قشن كوسوق يا نكي رار وها مغلس عليها أنا وقشن طورها حافظ أنا هاي يا إس ما عندي مركا منين كان مبه حبي مد يعني إنه قبل نعتن قبوا المها أو كفر سنة يموجي لبذا قف كيمستري كما دحيه وحليران مركا تان قط بسرعة كيمستري باكده حياة أو باشال باكده حياة أو شاكا كده حيسة أو عنتلا سلعونا وكده حيسة أو الدون باكده حياة شاكا كده حيسة مركا شاكا ده سياء إذينيسا مركا تساس أعتد وحقيته استمر ياد إذينيسا ما ننكا أو ربق إنو نولوشي ساسي وذو قف كان أشيغس وكفر حسنيها كيمستري سعودو oo habbi ku yahay mise qofkan 10 ka xun ugu dhashay oo diaper ka meel walba daadsan oo aydana kala daadsan ashays labadan qof markay yaad u aragtaa inuu qald ka leeyahay labadan qald bilay haye waxay qald ku leeyihiin labadan qof markay isguursadeen oo ay isguursadeen waan cunug okay ya ninkan markuu uu gabar reerkoodi ka soo guursaday sax oo uu gabadhan asagu waxaanu masuuliyad ay ka saarantahay qoftaan iyo wanaageeda iyo hormarkeeda ay ka saarantahay oo intuu albaab ku soo xiray inuu habeenka hadaan imi ka dhamaadeen u dhaho oo u soo maro waxa islaantii baan meelaha wax uga qabanayaa ku dhahay aan intuu soo qabto meesha uu soo daadiyo ma ogiye aan ku tala galsaneen ba labadan qof inay dhaxmarto oo uu arko gabadhan emotional support inay u baahan tahay inay u baahan tahay ninkan asagu emotional nimanku badanaa waa ka fiican yihiin inuu dareemo oo uu tuso marka uu xaafada imaanayo inuu ku faraxsan yahay One is in the moonlight, red rose. Wah, yalla, dumar ko iska xisayan emotionally. Oo u sameeyo. Mentally noqon karta qofka oo depression oo gali kara. Depression oo gali kara. Ninkan inuu dareensiyo marka qofkan dhibaatada iyo culayska heysta. Qaar baa waxa dhahaysa war heer adeeg baan soo qabsanayaa 5 daqiiqo. Ilmaha isi yahay saacad markuu fadhiyo leeyahay. Aku dibadana. Na wad soo dhahday ilmaha ku imow. Inuu guriga ma fadhin kara. Ima ilmaha aniga baby sir baad iga dhigatay. Because labada daqiiqo ilmaha ma fadhin karo laba fiiraas taabanay. Asaa waxa leedahay marka ma ba dareensanaba. Inuu ba waxan mas'uuliyad kaan ay jirtaba. May. Haday jirtan uu og yahay wuxuu u arkaa inay santiisa ahayn. Tiisa ahayn. Oo ayda ay tahay. Marka taas ayda waxa gelinayo. Depression ka eh guriga ka bax guriga ka bax caawa haday adiga ku hesho saciido oo u ogol ina labada saac ilmaha fiirso la soo sheekaysatid oo saaga ma maray sadex afar saac qaadanay qofkii xataa looga tagay ilmaha daris haduu aha ka ilmi tiba ilmiha nooga tagtay taas waa ilmiha ka fadhina bay kuleeda waa qof iska balan balayso oo markii ilmihi kula fiistar haatsanaysa okay ilmihi yar yaray oo sheekadan waa sheeko waxay noqonaysaa insha Allah haduu Ilaahay raado aan ku soo noqon doono anay adiga saciido marka hadhow waxaan galeynaa insha Allah sitmaanadan todobaadadan soo socdo san aga hadli lahayn caruurtaana hadda ka hadleena hooyada emotionka depressionka heeso odayga qodob sareed meel kaga jiroba uu arkaba ilmahan waaba amazing marked ilmihi maskaxdooda marka maxaa galaayo si ku koraayaan 1 year, 2 year, 3 year, 4 year. Taasuna waa mid aan ka hadli doono. Marka hooyada habeenkii markay ay depressed noqoto oo ay ama ayba maqasho, ay xan ku maqasho. Anaga oo telefoonkaasan ku jirnaa ogta. Maxay sameeyneysaa marka maxay uu aad u aragtaa markay ogaato ninkeeda ama ay ku tuhunto ama ay maqasho inuu naag kale. Double depression mi galeysa? Double depression. Oo, anaga waxaan raadinaa ma taqaan. Naagahan meelaha shishaha lagu cabo iyo jaadka lagu cuno waxa ana magaaladan ka maqlo waay. taasna goortay dhalatay xataa sidoo horta arintaas arin u baahan in la baaro waay ha arin hore aan u naqaanay ma aha arin sanadahan la soo dhaafay la bilaabay meel aan ogaa imaatana ma aqaan arin u baahan baxsi in laga sameeyo sax dhibaatooyinka ugu xunxun oo haatan mujtamaaci saameeyay ayaa waxa kamid qof muqdaqan xageen ku arki jirnaa naag waxa sameeyneysa la taagin meelaha ma jirin hadda waxa waa lagu faanayaa meel baa loo furtay dumarkii iragii dumarkii aba ku badan ma sha Allah wa macnaa waxaan leeyahay ma sha Allah waa waxba wala yabay arabta ma laga keenay waxaas meel laga keenay iyo meel ay sal ku leedahay ma aqaan wa baareen aniga da baareen ina baarno waa laakiin arintan hata waxa ka daran ba gabdhii yaraayo soo kacay oo hata ba marriage life aan gaarin oo labaatan ka wada yar waa ku faaneen waa barteen marka okay aan ka dhaxgalo toban ba meel loo fadhiya baas buufta ka hajiro buufta sa lagu haayo qofna business oo furto dadna ha u arkaan emotional release whatever it is
بود لكن و ساشي سرون و ان ل بارتان لوسوبيا ود ريزن قبلها او اركان مانتا و سنوين كان شنتان سان هاد لصودافي مالا شيشه لو عبو يمالا لو دفرو ان او اركان و مال في عن ايكو اما ان نولو كجرو او ذي قبا او عرور جرو جو marka wax u baahan in la daba galo aan insha Allah aan adigana aan u arko wax aan ka sii hadli doono toddobaadyada soo baxa marka ciidada sheekadaana ma si wada karno waa sheeka aan u arko continue inoo noqonayso maxaad ku soo gabagaban lahayd tan maanta aan ka hadleyno burburka qoyska ku batay Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis maxaad ku soo xiri lahayd oo ku waan lahayd waxaan ku soo xiri lahaa horta waxyaalo badan baan hadda soo taabanay sax arintan arin laga salgaari karo hadda ma aha waa arin u baahan wacyi gelis aad u farabadan waa arin u baahan collectively dadka wax garadka ah ha dhaqaatiir ha noqdaan ulama u diinka ha noqdaan dadka wax garadka nooc kasta rabaan ha noqdaan inay arintan xoog saaraan oo la dareemo wax walba waqti bay bilowdaan hadda waxa waa hadii aan wixii aan laga hortagin dibkoodu ma dhamaana in la dareemo waa muhiim arinta qoysaska ku saabsana waxa waa qofku marka uu ka tago waxa waaye qof walba ilaahay xuduud buu u dajiyay qof walba ilaahay wuxuu siiyay wuxuu u xariiqay lay uu leeyahay laynka hadaa dhaafto dhibba ku dhaceysa okay in labadan qofarta bal ay ogaadaan arintan guurka iyo masuuliyadan haystay inuu ka timid ilaahay xaqis ay ka timid oo qof walba oo xadba loo sameeyay inuu xadkiisa uusan ka bixin waa contract basically marka maanta contract aad gasho meel aad saxiixdo oo gaari soo qaad wax aad soo qaad aad saxiixdo ma sameeyaan aad saxiixdo marriage maanta la leeyahay war gabadhan ma aqbad aqbashay hadii ay yani aadan ka soo bixi karin ayadoo sideed iyo gabadheena noo keenay leeyahay dad baa laga soo wato waa basically contract waa laakiin ma arko in qofkan uu dareemo masuul baad ka tahay qoftan ayadana ay gurigaan ilmahan ireerkan ay masuul ay ka tahay oo labadaas qof ay contractiga sidee u wanaajin lahaayeen ay la kaalshadaan Ilaahay oo aysan ku xad gudbin qofka marka uu xad gudub sameeyo oo gool dhaaf sameeyo oo maxay ahayd in xan galo oo umadii kala xanto oo been barto oo lacag balaay ku raadsado waxa dareemaysa waa qof guban oo nacalada Ilaahay ay ku dhaceyso in marka waxa qofku inta uu ka tanaasul uu yiraahdo maxaa faa'iido iga iman ilmahan hadaan xaraan siiyo caasibay ugu noqonayaan ninkan hadii aan masuuliyadi wixii naga dhaxeysay iyo ama ninka uu san yiraahdo naagta masuul ba ka tahay ilmaheeda masuuliyadi uu meeshi ka saaro gurigaas nacalad ba ku socota been ba ku socota xaraan ba ku socota ma degayo marka in wax walba la kaalshado wax walba mutasawid waa in qofku u ka dhigta dhaxdhaxeysa u sameeya oo uusan intana dam u dhihin intana dab u dhihin wixii dhexda la keena dhexda marka wixii la keeno oo Ilaahay la kaalshado oo kutubkiisa lagu dhago oo runtii la badiyo oo beentii laga carro oo xaraantii laga carro oo xalaashii la quuto oo laba qof oo saas miisaan ay meesha u imaado guri waa dhismaya laakiin markii Ilaahay meesha laga saaray been la keenay xaraan la keenay cuqdad la keenay xan la keenay xumaan fidis la keenay ninka zina galay naagtii waxaan soo dhuuqayso ma wanaag baan sugeynaa qalad ba wanaag baan sugeynaa marka reality waxa soo dhan in la dareemo oo horta waxba root cause-koodi la ogaado oo dumarkan buufiska isku wada ridaayeen alaab dikr leh buufiska isku qaadan ala dhikri reality ku soo noqday tadma inu qulub ilaahay qulubta dadka waxa u dajiyay waxa dhikriga ilaahay ayaa dajiya qofka inuu helo time 5 minute waxa suusta adduunka maxaa lagu keenay spiritual kis qof u fiiriyo ayaa meeshii taala inuu marka qofkiisa uu soo noqdo taala inta ka badan waa okay so saciido marwo left call you marwo saciido sense my producer awale thanks what the same thing ana ku dhah madam saciida maro saciida sheekadeen halkaan ku dhamaanay maanta aadan u qoslay waa iga qosolsiisay waa ka qosolsiisay waxyaabaha runta marka aan ka sheekaysanayna ma aragto oo anaga dhaxdeena dadan naqaana ama life of keen u taabanay community geena waa wax naga maqan insha Allah farxiisho waxaan try gareenayna anay saciido inaan sitmaankii hal mar fado fariisano aan ka hadalna waxyaabaha aan ka warheeno ama aan nolosheena taabato ama caruurteena ahaato ama qoysaska Soomaalida ka dhaco ama dadka u baahan in ay nala fariistaan ani saciido aan la sheekaysano daawadayaal aan sheekadan halkan kuma dhameyn karno caawadan waan hadli karnaa maantana waan hadli karnaa marka waxaan idin leenahay toddobaadyadan soo socda hadduu ilaahay yiraahdo kala socda shoogaan magaaladan Minneapolis hadaad degan tihiin channel 16 MTN haddii aad meel walba adduunkan ka joogtaan waxaa nagala socotaan farxiishow.com anigoo ah farxiye khaliif waxaan idin leeyahay nabaday waa mahadsantihiin saciido waa mahadsantahay ana ilaahay rashid maanta mahadsantahay